maanta waxaan ka wada shaqaynayaa gurigayga iyo ganacsigayga hal maalin oo dhan. Weliba maalmaha ciidda maalinta saddexaad waaye, aada mashquul loo u jiraa. Marka ila socda ganacsigayga iyo gurigayga sidaan uga wada shaqeeyo, soo dhawaada. Waa Soomaaliya, Soomaaliya joogta oo gurigeeda ka shaqeysanaysa oo idin dhahaysa ciid wanaagsan. Weliba maalmaha ciiddaan ku jirnaa. Saaka waxa weeyaan subax waaye, maalinta saddexaad ee ciidda subaxdeedii waaye. Shalayba gaaba wareeg aadnay galabtii, markaas baa waxaan ku dhahay guriga xalay soo waxaa laga seexday wasaqdii adduunka ah. Midda kale roobaa daay, ciiddii annaga aan badda ka keena badda aadnay. Gadaalbaa ku arki doontaan muuqaalka badda iyo wixii oran baa waxaan ku dhahay wasaq isku noqday. Shalay galabtii maray baxda duhur tahay. San hilib maalintii koowaad hilib u karinaayay, maalintii labaad baa ciyaalku waxay dhaheen inaana waddo waaye. Waxa weeyaan ciiddii horaan safar jiray oo ciiddii rabadaanta ciid fidrigii, marka waxay dhaheen maana ciidan ciiddii hore adiga keliyaha safar aaday. Annaga waxa weeyaan koox annaga baadiye idinka aadeen, annaga maana ciidan intaynu gurka joogta waa inaan wadaan. Hayabaayna kaxeeya meel noo doora, baddee noo dooreen, baddiiba aadnay. Marka gurigii marka waa iska seexan xala, marka maalinta cashaynay annaga iyo maryaheenni iyo qoyan. Inkastoo aan soo dabaalan ba aniga laki ciyaalka maryahoodii badda xataa daag istaagto lugaaya meelahan bay kaaga rugmanaysaa. Adigu almuhim gurigi waa uska kuma fahanteen saaka. Marka waa soo kacay roob soo da-aya, subaxdii aan soo kacay qaxwo yar iyo waxaasaan sameeyey. Kadib waxa waaye dadku iska hurdayeen, marka salaadu ldukada waa la wada seexday. Aniga waxaan dhahaa bal horta dadku intay hurdayaan musqulaha iyo qol barxadda iyo bannaanka nadiif ka dhig ee jikada. Kadib waxa waaye dadka waxaan rabaa markay soo baxaan haddii alla yidhaahdo quraacdan u karinaa. Markaas kadib islay waa soo kici rabaanu carada nadiifiyo oo meesha barxadda nadiifiyo oo suuliga nadiifiyo oo bannaanka dhaqo. Roob baa da-aya carada dhan waxaan ku dhahaa uunsi u shida caraf ah inay dadka soo kacaan. Kadib markaa meesha intay sii qalalay aan quraacda diyaariyo. Hadhow markay quraacdaan aan dhaho noo kala faatixiya meelahan kala jooga ama bannaanka aada. Kadib aan qolalka soo hagaajiyo infaantay. Marka intay hurdayaana ka faa'iidaysanayaa sababtaa gurigaan arko saaka wasaqdaa lagu ma quraaci karo meel wasaqo degdeg lahu. Waxaan ku dhahay shalay kadib aan la tartireen maayo. Marka waxaan dhahaa hal xaba qaba maa horta gurigiian ka bilaabay meeshaan ta xaaqin dhag ku siiyey. Aan tirtiro soo qaatay baan dhag ka siinayaa ujeedaan dhexdii waayo dadka albaabada usoo wada laabay. Qabow qabo baa iska jira xoogaa roob iyo waxbaa da-aya. Marka dadku iska hurdayaan waan iska fasax ma fahantay. Soo akasaha meeshaana gurigii soo tirtirayaa. Guriga markaa masaxo kadib suuliga isaga waa soo dhaqay waa ka bilaabay. Banaanka dhaqaa kadib jikadan dhaqaa quraacdii baan kala tuurayaa ma fahanteen. Dhag baa ka siinaya markaas baa isiri horta reer dadkii kugu xirnaan waxaa weeyaan rotin uduub maaadeen youtubekii marka waa idinkaasaa. Hadda waxa weeyaan ciid wanaagsan waa soo tirtiray meesha barxaddii suuligana uu dhaqan yahay. Marka meeshaan barxadda ahaa dhaqaa waa ujeedaa waxaan ku dhahay biyaha soo qaato ama soo qaato waa ku shuba aniga. Marka meeshaan waxa weeyaan ma jirkaygii waan qarsadaa ma fiicnano. Marka guriga ka shaqeynaysa inaa gabasaarkanta meel saarato diraca halkaa xa sawirka ku xirato waxaa waaye meesha fiican. Horta inaa kufaa iska ilaalin waya anigu waxa aan dadka dhacaa mutuleel iyo biyo haddaa arko ama meesha ciid yar ay gaarto horaan ka sibxanaa inaa tartiib u taagsada mahe. Soo inaa dhacana waa iska ilaalinayaa oo waxaa isleeyahay dhicin. Dharkaygiina inaa waxaan rabaa isxoogaa iga yar qoyinoon aan ugiraan biyaha iska ilaashado. Yaa inaan is asturana waa rabaa ila kamera igu socotay xoogaa waxa weeyaan yaa meelo badan oo muuqmuuqda ayaan la arkin. Soo mar dirci dhulka ku jiid mar kor u qaad mar waxa weeye biyaha ku gaareen mar inaa kufta iska ilaali sababtoo meesha laguma soco karo oome iyo mutuleel haddaa tiraada ku dadaala madaxa dhulka ka bilaabay ma fahanteen. Soo dhimana lak waa kasa horta ka youtube ha duubadiisa ma sahlanaa dhiibka youtube qof soo duuba haddaa aragto walaa howl badan uhaaya ma fahanteen. Soo duubitiisa aada u dhib badan tahay wax soo gelintiisa wax fudud fudud maaha. Qof walbo muuqaal duubaa garanayo youtubesta dhibka laga soo maro muuqaalka ma fahanteen. Soo waka aada iyo aada u mahadsantiisa noogu xirantay nala socotaan. Meesha gadaal waa soo dhaq waa soo biraaciyay. Hadda meeshan jikada irdeedaa marayaa barxaddeena aslan ma weyno guriganaga haltaa ka waaya isagana banaankiisa laas wuxuu iska noqonaa daqiiqadii dadka marmarayaan kubihii wixii dhan wasaqay isla markii noqonaya ciid. Shal dhanaa lagu socsocda galabta soo nadiif aan tagana waa anaga labada duhurnimo meelahaasaan baxnay nadiif u ahaa. Laakiin annaga marka imaanay wixii oo dhan xalay anagu ciiddii badda wadana adigu lama hagaajin shala galab kadib ma fahantay. Markaasu saakay roob haddana kula sii daa ciiddii markaasaa banaankii waxaan soo kacay ilaahay xaalkooda ogya ma fahanteen. Anigana waxaan ku dhahay wax jaw ma karsan karna haddii gurigu meeshu wasaqtay qof wax cunaa malaa qof walba xulay maa meesha anagala dhaqo inaa lilaah. Soo akaasaha banaankii dhag baa ka dhigay maasha allah waa dhaqay ilaa baa ii fudeeyey ujeedaan. Hadhowdo roobdo biyo nadiifo roobka waaye biyahaasna banaanka ma aadayaan dhulkay ku socdaan
guriga laba meel laba bilaacadood buu leeyahay, midna biyaha banaanka u saartaa, midna gudaha. Kadib uunsi baan soo shiday meeshii barxadda ahayd, ilaa suuligii, ilaa jikadii, ilaa muxuu ahaa barxaddii ha carafto. Dadka carwaadhu markay soo kacaan shaaxooda iyo waxaan ku dhahaa quraacdoodana dhab ku soo siiyo caradii oo nadiifa oo qalashay oo carfay soo roobaysan maandeen. War heedha gaariyad waxaan ku dhahayaa sare iisoo qor, wax kale iisoo qorin amaan afkaaga kaagama horeydo maanteed. Gurigeedii intoo saqda iska hagaajida dhahayda gaari iisoo qora ka sheekee yaa waa waxaadi ku faadi doono maqashee weligaa. Soo unshigaa yarkaa meeshaa dhac ugu siiyey gurigii barxaddii aan dhigay carada dhan waxaan dhahay iska udugto mafahanteen maasha allah tabaraka raxmaan. Soo debaan sii shitay waxay ii saarnaa hilib, waxaan rabaynaa quraacdii marka sameeyo meeshaan hilib aan sakii hilib ahaa maba rabno saakay maba nagu socdo saa u cunayno loo cunaayo waaba ku daalna mafahanteen. Haddana waa la iska karinayaa waxaa la sameynaa guriga dhan hilibe. Soo meeshaan waxaan rabaa inaan hilib yar sameeyo maraq cadaana leh canjeerana xalay waxaan ku dhahaa gabar baa sii qastaan rabaa inaan dubo. Walaashay yar baa joogtay marka xala canjeeradan isii qastay saaka waxaan ku dhahaa marka canjeela kasoo tuurayaa. Waxaan rabaa hilibkii hadda arkayseen maraqiisa suugay waxaas ma cunayno isuqaar ma sameynayo maraqaas cadaanka iyo waxaan isku siinaa canjeeladaas iyo shaah waa isku faatixinaynaa ma fahanteen. Hadda waa idinkaa saaba hal canjeela oo habeenkii la qasay oo caraf badan oo kahaliska araga baan kasoo tuuray ujeedaan indhindhaa. Burjikada anigu jecelahay gaasta ma shito sababta waxa weeyaan dee aada uma jecliba gaaska iskuma haysano saaka laakiin burjikada waa dagaalnay sababtoo ah jikadu waa huur leer fiican ma lahanoo si fiican dabka muuqaxaayo. Ma oga adugu waxbaa ka qaldanaa hal saac bay ugu qaadatay inaa canjeelada duwo markaasaa balxaad ka doonta maa gaaska shidato oo kugu fiicneed aleedha. Quraacdii reerka waa kala siiyey kadib dharkii xalay aan badda ka keenay oo waxaan ku dhahay iyo kuwo kaleeto hore u sii yaalay oo beriyii labadii beri oo ciidda wasaqoobay ee rabaa inaan dhaqo mafahantay waa kanaa meeshaan iskugu soo bixiyey khasaaradiiya dhar ku riday intuu sii wareegaayo qolkayga stoorka yarka ayaan soo galay oo waxaan ku dhahay dharkan laba bilood baa la aruursanaya mafahantay waa ujeedaan waa kala nuucnuuc. Soo waxaan sameynaa waxaan rabaa dharkan inaan harqaan dhigo beriyii ciidda jaamay ahayd inaan harqaan dhigaan rabay marka waxaa sida ciidda laga baxo qofkii qaadi lahaa waqtigiisaa soo dhawaaday Sweden aa laga leeyay mafahanteen ree Sweden askala dharkaan markaa sameynaa diyaarinaa duruucdii rabo inaa harqaan dhigo marka garbasaaradiina waa reebayaa meel gooniya u bixinaa duruucdiina gooniya u bixinayaa ujeedaan xagaas duruucdii dhigaa dhinaca kale garbasaarada. Soo duruucda harqaan baa dhiganaa si la iigu tolo leanna ballantaa waxay ahayd bacda ciid inaa dhiibo maadaama marka maanta maalin saddexaad ciidda tahay bacda ciid waa la iskaga dhowyahay inay diyaar iska ahaadaana rabaa oo waxaan ku dhahay qofkii qaadaya xilli fiican loo geeyo oo hadhow gebgeb iyo waxaan ku dhahay kedakedo aysan ugu dhicin mafahanteen. Soo halkaasaa ujeedaan baatigan dhowr jeer oo kala duwana soo geliyay chaanalkayga waxa weeyaan uu kala dadambeeyey waxaan ku dhahay mid saddexaa laga qaato mid shanaa laga qaato mid labaa laga qaato mid afaraa laga qaato waa la aruursaday hal boorso yar oo noqday markaasaa la dhahay isoo diib mafahanteen. Hadduu kasaha alaabaha aan rabo inaan bacdiciid iska dhigo midda kale alaabahan hayo dhan badankood bacdiciiday soo diraa lay dhahay soo howl badan baa isugeysa marka inaa iska sii fududeeyo waaye midda kale dhar cusubaa noo dalban oo aada u qurux badan isagana uu noo imaanaa marka fursada aan isagaas ku gadno oon ku xayeysiino oon ku kala qorno inaan helno waaye. Soo dadkii hore oo dhahay alaabadeena noo soo dirna ay fursad helaan oo wuxuuda loo sajalaatayo harqaan loo dhigo loo tiriyo si yaroo qurux badan loogu dhiibo marka maanta ciid waaye saasaa u shaqaynooya aniga maalintii waxaa waaye koowaadna gurigaan ka shaqaynaayo aragteen muuqaal adiin soo duwe shalayna haafna gurigaan ka shaqaynaayo haafna ciyaalkan banaanka u waday maantana waa kanaha marka waa iska shaqaysanaynaa alxamdulilah ilaahay baa maadsan caafimaadkii xoogana siiya inoo barkeeyo. Hadda waa kasaa nin lagu seexdo waa seexan ma maqasheen dada alaabka hayaa waa iska ciideysanaa waxaan ku dhahaa waa iska seexanaa ma jirto dadka gabadhaan hadda maanta harqaanka u dhigaa gabar kale waa u dhigaa ayada xitaa waa badan yihiin alaabada ilaa caawa waa soo bixbixinaa waa harqaamadaa geynayaa waa kasoo aruurinaa beri iyo beri dambe waxay diyaar ii noqda waa sijilaateenaa gabasaaradooda u raadinaa waa sidhex gelinaa qof walba asalan magaciisa ugu qoran gabasaarada inta bacdii ku celiyo iyo waddanku joogo hadhow qofkii baxayaan farta ka saara qof walba waxaa leeyahay alaabtaa diyaar waa qofta nambarkeeda isii dhag maandeen maasha allah. Hadda waa kasaha kuwa cusuboon keenayana saa fursad ugu helo kuwaana ayse iga kala qatalmin weeyaan. Soo kuwaas duruucda ka sheekeeya gabasaaradii waa ka reebay duruucdiia mar labaad tirinayaa sababtoo harqaanka wax tirsan inaa u geysatid waaye oo xisaabsan maanteen dad iga maqana iskalaani xamaraa jooga qofka iskalaa Sweden oo jooga iskuma dhoweyn. Soo waa inaa wixiisii si seefa ugu tiray seef weybayinoo meeshaas
muddadii yar oo inta dhigto wixii ku guranaya kow ii soo sawiraba ku rid kow ii soo sawiraba ku rid aan ku jiray haddana waxaa weeyaan inay deeyaa ayagoo tirsan wax walba aan ku dhaha xisaab ay ku socdaan onlineka wishii sameysa helaana qofka inta kuu imaadado wixiisa kaa qaata ama iloobo adaa iloobay soo doonaa dhehe moogta ama waxaa dhehe adaa qaateen iyo iga qallayn mafahanta laakiin qofka markuu maqan yahay mas-uuliyad weyn baa ku saaran marka onlineka dukaan caadi oo furan uu ka dhib badan yahay runtii aada uga dhib badan waana ku hol badan yahay soo dharka waa kasaa meeshaana kusoo dhameeyey harqaankii waa u dira goyaashiina meelaa u dirsanayaa baddii aan shada galab joogna waa kaasaa horta markaan baddii saas u imaanay anigu weligii qofta dabaalata miyihi baddaan dhanna hal mar oo kala imaaday iyo markaan mar dhow ay ahayd falog aan kasoo samaynay anigii walaalahay isoo raacnay marka saa markaa u imaano waxay dhahaan inaan doonta raacno doontii aan raacnay aniga cabsi biyahaas ilaahay rabbi waa nagu dhex tuurin qaraacankii adduunka waa mafahanteen markaas waxaan ku dhahay ciyaalkii aniga maanta eber waaye qayla markaa meesha mara ninka waxaan dhahay celi awalaa kuleeshii wuxuu dhahay waa cabsayna hadhaa suur markaa inta taga hadaa idhahda celi waa ku celinaa soo raacay markaa aan dhaha balanta ka bixin celi wuuna soo celiyo ani intaa fariistay shaax bigaysaa iska dalbaday yaa kadib waxaa waaye meeshaas leertaa kuraastaas iska firisay ciyaalkan waxaan dhahaa meeshaan suka ku dabaasha gadaal ha tegina intaa ka waardiyeynaa kii gadaal usikadaw in yarbuwaa ordaa mafahanteen soo waa kasaa maanta waqti yarka xaggaana kusoo qaadanay aniga reero badeed miyihi dadka dabaasha miyihi badda dhanba oo soomaaliya leedahay soomaaliya baddeedaba laba jeeraan tigo hadda ku laba tahay marka wakaasaa meelo kaloo iska jajaclo waa jirtaa marka waxa weya laakiin ciyaalkaa noo dooreen meel doortaan dhahay baddaasay doorteen inay marna barooni ku ciyaaraan marna ku dabaashaan mafahante waqtiga soo qaadanay maqribkiya meesha noogu galay bacda maqrib aa soo baxnay gurigeenaya usii soconaa ciid wanaagsan ciidii weli waa kuguda jirnaa ma dhammaanin ciid weyney baa la yidhahda ciiddaana waa iska soconaysaa ilaa caraf oo dhan baa ciid ka dhigan kartaa hadaa rabtid soo baha haddii idinkana ciid wanaagsan waa idin jeclahay qeyr badi rajaynayaa.